شالي مركو وطني نلاها وحنو قطاق لان ورهابر اول دا وصومالي لان تدباتن شرباتي قبيالتكو عبابي تدباتن شرباتي قبيالتك الشاكينية قران كان ميلا وما توسعوني انت دادوكو شرتا ولينا نوچرين إنا ويري ميدان تلاقة دكسو ساري إنما يرى وديرو يحي أو حكومة كتي أو حكومة وكتير سن يها أيد شيء وحو عادة كدكتي إنو ريرا سومالي لان كل بعيد دولة جوغو ما يريرا كلاو ماغو مانت مركو يسوه انتالة قبيالات يمالين برهير سارين يحي ومدان يسوه نصيب در هيا دبر شوكو مدعين xogayaha arimaha gudaha xisbiga mucaaradka ee wadani maxamed faarax oo warbaahinta kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka jawaabay hadal ka soo yeeray wasiirka xanaanada xoolaha Soomaaliland Saciid Sulub Maxamed kaas oo kaga hadlay xisbiga mucaaradka ee wadani waxaana uu xogay maxamed faarax sheegay inay jiraan hadal hore looga hayo wasiir Saciid Sulub waxaan raxeyn alxamdulillaah rabbil caalamiin حسبيغا لبدا حسب قرن اي كو دواقين اني حكومتا اي كلمي اي كلا نوقدين اني دي مدحليتكي دي دماداي مدد شرعي هادي دي امده سومالي دورتنا و دماداي waxa soo ifbaxay wasiiro ta hukoomada hore ee xisbiyadu sheegay ka tirsanaa oo si habaqliya oo hanbabara warbaahinta isaga soo diba dhacay oo midda meeshii uu isleeyahay meeshaas aad malaa Soomaaliya wax ku yeeli kartaa uu ka booshaaqay burka kala dhacay waxa shalay u dambeysay ninkii xanaanada xoolaha haysa jiray oo ay arkaynay wixii caadad u ahaa ee uu Soomaaliya gaas wasiirka ay wuxuu shalay la yimiday wixii caadad u ahaa barigii hore waynu weeyo todobaadka jira waxa wasiirka ah wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalumaysiga waa meeshii khayraadka dalku ba yaalay waa meeshii umadan noloshoodu ay ku xidhnayd waa meeshii umadan laga ka fargareen lahaa ee saboolka runtii laga saar lahaa way ognahay nusqaanta iyo qiimaha dhaca xoolahiin ku yimiday kalumaysiga hadalkiisa badaaba xaq umada uga raadin lahaa nolol oo xoolahooda nolol ugu soo bedeli lahaana maanta waxa la socotaa in magaalo kasto oo Soomaaliland kamid ah inay intaas oo IDB ay u dul yaalaan hadii xoolahooda loo iibgeyn lahaa oo seeladooda u shaqeyn lahaayeen umadaas IDB ma tahay noqoteen mas'uuliyadana ninka saa gabay waxa uu caado ka dhigtay inuu reeraha Soomaaliland kolba cid dawlad joogo ma ay reeraha kala u maago waxaan wada ogeyn markuu daahir yaalay xukuumadda udub ka tirsanaa inuu akhriyi jiray annagaa dhab libaaxa ho labada reer kale ama reeraha kale daahir yaalaan ka ilaalinaa hadaladiisu way duubay in warbaahinta ku jiraan shalay markuu wadani nala ahaa waxaan uga taaglaa warhabar awoolda waa Soomaaliland waa dadkan codka ka doonino waa qarankan qayb ku leeyihiin ee dadka kala saarsaarine daaba shalayna loogu taaglaa markuu wadani joogayo ereyadu ku hadlayay ee mikrofoonada uu kaga hadli jiray iyo kuwa wanaaga hoos noo oro jirayba dadadii u baadhaa wadiyabsa maanta waxa looga taaglaayay waa ba reerkiinida oo waxa uu shaqo ka dhigtay hadaan u reerkooda caayeen inaan u arsaaqada dhaminaynin saciid oo todobaad jir wadankii Soomaaliland horumar gaarsiin lahaa wadankii Soomaaliland u talin lahaa maanta markuu isoo intaa leeq qabyaalad iyo maalin ba reer saaran yahay ummadan soo nasiib darro iyo dhabar jab kuma dhicin Saciid shalay maanta waxa looga taaglaa reerkiinida oo ha kala saarsaar oo jufooyin kala ka sheekeynaysa ummadii way la qayoonaysaa ummada ka daa waxaan ka baqayaa in maanta dabara isagii carurtiisa loo kala taag waayo oo carurtiisa ka jufo jufo yar iyo ayagu ku kala sheego hadii beedina ka leeyahay baha baha uu kala sheego waayo qofka hadduu istaago waayo qabyaalada meel lama istaago Saciid waxaan leeyahay dalka cambaar baad ku tahay sumcadarada Soomaaliland koobaad ka tahay todobaatan jir baad tahay qabyaalad ku aababay todobaatan jir baad tahay qabyaalad ka sheekeynaya qarankan meel uu maanta u soconayo inta adigu jirtaa walaal inaan u jirin waxa uu shalay ku daray hadaladiisi oo wax laga yahay xaruntii kamid ahaa inaa uu yiri meedan talaagada ka soo saaray
إنما يرى وديرو يحي أو حكومة كت أو حكومة وكتيرسين يها عيد شيء أو أي يوسيقو مدهر هذا يلا توكتي أيا حقو كقفاني لهاج نكيد دم بيجا جلبان محكمة هاج يا سوق بتي أيا وحقو فاني ميدا تلاقيت خصوصار ورمى درمين كاركود عمو كلنا عاوي هاي سيدو وحلوغة فدي إنو الشيوغة شالي ما دام وافكي أفكي قبيالة دمر لبات كوحالي إنو الشيوغة ميدكا ميحي حق درهاد تلاقي دكو جلي إنو الشيوغة إنو ما دو صوب بدي قابل لوغة فدي لكن لوغة فدي إنو ميدان تلاقي تخصو سارو حبالة هانجي يويد ميدكا لكسي هوريه ما دو دخولها دو كالكي لوغو تلاقي لكو ما يدمانين طالو حكي كو دبان لها إنو ميلي يوغو يقانا بشير تو دخول لعيات حكي كو دبان لها dadkii mudaharaad ku dhintay halkii loogu tala galay dadkaas kuma dhibanay meel kale ku dhintay ninkii lahaa ma meel iyagu ay ugu tala galeen baa talo jirtay waxaan leenahay warama nolosha ka warwara ama xilkiina ha soo gaabto kulmiye iyo xukuumadiisa waqtiga waa ka dhamaaday boorsooyinkuna waa u xidhayeen si uu baydu noolaan doontaane Soomaaliland iska dhex Maxamed Cali Cabdi Abbas Horyaal TV Hargeysa